wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland ayaa saaka wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee qoyska ee Soomaaliland weli agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa saaka kulan la qaatay gudiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Soomaaliland kulankan oo saxafada dibadda ka joogtay kadib markii uu soo dhamaaday sidoo jira warbaahinta waxaa kulankaasi ugu warbixiyay wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada qoyska iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxaana faahfaahiyay kulankan ay la qaatay gudiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Soomaaliland marxiim waxaan maanta qaadanay kulankii sanadlaha ahaa ee gudiga dhaqaalaha kaasi oo inta badan kaga warbixino xaaladda guud ee wasaaraddu ay qaranka ugu fadhido mandate-keega waxyaabaha aanu gaarsiinay warbixintii sanadkii hore waxyaabaha sanadka u qorshaysan miisaaniyadda iyo qaabka aanu soo dhignay si fiican buu nagu soo gabagabooday wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee qoyska waa wasaarad ballaaran oo wasaaraddii qaranka wax isalnayd arrimaha ilaalinta daryeelka bulshada daryeelka caruurta ilaalinta shaqo-la'aanta abuuridda shaqo-abuurka iyo ilaalinta iyo diiwaangelinta shaqaalaha jaanibka ee dalka taasi mar haddayta muhiimad gaaray ayay leedahay qaranka u leedahay isfahankayguna wuxuu soo dhammaaday insha allah in qaran ahaan dhan ugu soo wada jeedo sidii loo hirgelin lahaa dhammaan siyaasadaha iyo xeerarka qaranka ee khuseeya mandeetka wasaaradda dhammaan saxaafadda oo dhan aad baad u mahadsantihiin agaasimaysuaashaakuwdina waxay tahay qolada dhagoolayaasha oo doorkii hore ka cabirsay miisaaniyadda degooliyaashu waxay ka mid yihiin dadka naafada ee qaranka tixgelin gaaray lahaayeen wasaaraddu sanadkii komitan buu qaaday miisaaniyadooduna waa loogu soo daray waana bishaaro waxay noqon doontaa mid u dhista nidaamkooga iyo krooyinkooga xafiisa shaqaalooga aad baad mahadsantahay maxaa laga shaqaynayaa waa budget miisaaniyadii waxa weeye waa kii 2024 kuma jiran wya marka waana budget kooban waxa weeyaan wadanka hadda hawlaha ka jira waa ogtihiin qoladiin reerkiisa sidii horumay idinku iskaga nooshiyeen wax badan baa wadanka iska bedelay waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo wadanka dhalinyaratiin inaa ciidamada la isqorteen waa loo baahan yahay soo maaha ya mise xidhka fuliga ya waxaanu kale u baahan lahay in dee la shaqeeyo nin ali raaca ninka lagu soo qabta nin beer yar fala ya xoog yaal cidlada la fadhiine xoog maalinta xoog wixii aad ku qabato khasaare ma laha kumala dhinmo uu ku bataa haddaad maanta xoogaa dekeda bilmaneysaa tagtaad xamaasho xoog baad yeelanaysaa waxba kaa dhinin maayaan waaba kordhiyaaba waxaan kaloo idiin sheegayaa xildhibaanada waxaan ku codsanay inay iskuuldhiyaan budgetka ya oo ay xoogaa kusoo daraan xildhibaanada budgetka maya kaayaga maaha kaayaga maaha dan guud ahaan ee wadanka dakhligaa sheegaya dakhli urinta sacaadat wasiir waxaa soomaaliland iyo dhallinyaradao caqabad ka haysta dadka ajaanibka ee shaqada usoo doonaya soomaaliland adigu wasiirkii shaqogelinta atee maxaa kaaga qorshaysan inaad shaqaalaha ajaanibka dad ka joogis aniga waxaa igu qorshaysan markaan helo ninkii horta waxa weye waxaani shaqaalahan ajaanibkee sheegaysaa dowladdu uma yimaadaan nin baa wasaadeer wuxuu leeyahay anu waxaan doonayaa guri qurux badan oo halkaasna ka jira halkaas aankaana u qalooca marka waxaan ku leenahay warsaas maahe mea kadambaad ka dhigi doontaa ka qaloocee imika inaanu shaqaalaha yarayno ayaa shaqadeeda waxaa kaloo jirta eeg caqliga shaqaalaheen aqligeena waxyaalaha qaldan baa ku jira inamada maalin horna waan ka hadlay dowlada waxa weeyaan isku dugsiyada hoose dhexe ya iyo kindergardenka waxaa jooga ajaanib fara badan oo macalimiina macalimiinteena suuqay ka buuxda iyagoo hablaya inamaba ah ilmo yar cid waxbu dhigi karaysa meel ka weyne wadanka de ka jawaaba qolada saxaafaddu waa ka aamusteen eeg saasaa looga wada aamusaya waxyaalaha danta aanu ku shaqaynayno inba kamid jawaabi waa ka aamusteen abka daha balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka daha balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso daha balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal sooshiyaal miidiyaha kuna daawo wararka
ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121 abshaha ku keenay igida briska dig أبو ها أبو شو أبو أبو ها أبو كل دي كلاسار أيام